kusimaha mayrka degmada booramaana mayrku xigeenka mudane maxamed maxamed faarax dheereystay oo maanta la hadlayay warbaahinta ayaa wax u gaashaanka u duruuray samakan uu farin adag u diray ganacsatada boorame ee caadaysatay inay iibiyaan alaabta dhacday. Haddaba kusimaha mayrka boorama mudane maxamed maxamed faarax dheereystay oo arrimahaas yaan ma kala hadlayna waxa uu yidhi: maanta waxaan doonayaa inaan u soo jeediyo bulshada ku dhaqan degmada boorama, gaar ahaan ganacsatada, laba qodob oo muhiima oo kala ah, oo labada qodob ay ku saabsan yihiin fayadhowrka. Labada qaybood ee fayadhowrka ayaan doonaya inaan ka hadlaa. Ka koobaad wuxuu yahay qolada maqaaxiyaha iyo qolada faaradaha. Labada qaybood waxaa la wixii xashiish ay soo saaraan magaalada sentarkeyga ayay ku daadiyaan. Magaaladiina magaalo noqon maysa haddii qashinqub ay noqoto. Marka waxaan doonaynaa in aanu wacyigelin ballaaran u fidino oo ama ha noqoto xagga miidiyaha ama ha noqoto xagga qoraalada, inaanu si toosa ugu gudbino qolada maqaaxiyaha iyo qolada faaradahaba, oo aanu uga dhigayno digniinka madambays ah ciddii lagu arko in iyada oo magaalada wax ku dhexdaadinaysa. Waxaa jirta in faaradii iyada oo muraayada googoysay oo daaqada muraayadaa samaysay ayaa waxalla wixii xashiish iyo jajab yar harharay oo dhanba suuqii boorama ay ku dhexdaadinayaan. Gaadiidkii ma marayo, dadkii ma marayo, cid kastoo meeshaan martaa way cawaraysaa. Qolada kale maqaaxiyuuna intay waxalla wixii biyo ah oo dhan ururiyaan iyo caawa tobanka wixii ka dambeeya suuqii ku rushaynayaan. Berri waxaad soo kaxaysaa un magaalada iyo nooc kale urays. Sala asligeed, labada gruubba waxaan doonaynaa inaan digniinka madambaysa siino. Haddii ay ku waantoomi waayaan digniintaasi, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa. Marka bulshada labadaa ka ganacsata waxaan leenahay, dadkiina u tura, magaaladiina u tura, bilicda magaalada hagaajiya, waajib baa iniga saaran in aad fayadhowrka iyo quruxda iyo bilicdaba ka shaqaysaan. Taasi waa taa. Tallaabaad aan ku darayaa marka waxa weeye dukaanada iyo bakhaarada. Kolley waxaan joognaa sanad kala guura. Alaabaha qaar baa waxay soo baxaan lixdii biloodba mar. Waxaan ognahay dukaanada waxaa la waxa sharaabiyaa badankoodu inay wada dhaceen oo dheelkiisii uu dhadhyahay. Sidaa la ajligeed, dukaanada iyo bakhaarada sabtida hadduu ilaahay idhaahdo waaran baanu magaalada u soo goosanaynaa. Dhammaan aanu ku baadhaynay dukaanada iyo bakhaarada, ciddii lagu helaa iyadaa ka mas-uula wixii halka ka yimaada. Waxaan u sheegaynaa markaa intay goori goor tahay inay gaar u sii saaraan nin walba wixii alaab ka dhacday. Tukaanna hawshaasi ku soo caan baxayna way jiraan oo magaalada aan wax kaaba ka shaqayn, oo sharaab kaa dhacay iyo buskudo dhacay iyo kareemiya dhacay iyo waxaan ka shaqeeya. Sidaa la ajligeed, waxaan doonaynaa in maan bulshada intaananu soo gelin aanu fariinta usii gudbino. Waxaad haysataan muddo maalmo ah. Muddada maalmaha ah, bakhaar iyo tukaan walba waxaa ku waajiba wixii alaab dhacday inuu gaarkayga iskaga dhigo si aan uga qaadno oo uga soo gudbino. Si kastaba ha ahaatee, waxaan doonaynaa in sabtida wixii ka dambeeya magaalada aanu ku soo galno annagoo sharcigeygina u wadna oo waarankii u sidana, ciddii aanu ku helnay tilmaantedana siin weyday wakaa odhan waaya. Waxa weeye intaan annagu baadhno iyana waxaanu ku helnana sharciga la tiigsan doonaa. Maxamed Xasan Ismaaciil Sheer Biyare, Talafishka Madax Banaani, Bulsho TV, magaalada Boorama.